سلطان عبد اللطيف محمد نور oo loo yaqaan Sultan ka furfuro iyo mid ka mid ah dhalinyarada gobolka Sanaag oo raisi gaar ah siinayay telefishinka Saab ayaa ka jawaabay baaq uu hore u diray boqor Faisal Cismaan Faarax kaas oo boqorku kaga hadlayay dirirta u dhaxaysa beelaha wada dega gobolka Sanaag waxaanay dhankooda taageereen baaqa uu hore u diray boqor Faisal waa kan Sultan Cabdi Latiif Maxamed Nuur oo ka hadlaya arrinkaasi markii ugu horeysay xogta sidaan ku hayo qoraalkan imika aan halkan ka akhriyay dhacdooyinka ka dhacay markii ugu horeysay gacanta waxaa lahaa beesha Idrays Saad Yunus oo dagaal ku qaaday boho oo Faarax Biciida nabadda waa la xiray saddex wasiir baa hawsha galay oo ka hawlgalay oo kala dambeeyay in walbaaba juhdi uu lahaaba dadaal wuxuu u geysan karay waa geystay ilaahay sama qadarin hawsha soo aftaranto waxaan halka ka sheegayaa dhacdooyinka halka ka dhacay beesha Saad Yunus markii ugu horeysay gacanta lahay afar jeer oo ka dambeeyay inay gacanta lahayd beeshaan anigu ku abtirsado warde nimankii waa garowshii waa gelsiina yimaade haddii laga waayay Biciida weyne ma wax laga waayay habar jacladii kale caawa anaa ku dhufanaya haal garowshiyo waa gelsi baa la yidhi afartaa jeer ee daqaabooyinka iyo dhiigga iyo dhagartu ay dhacday iyo naarafuufku cidii doontaaba ha dhigtee ee dhaarta la jibiyay annagaa lahayn runtu fanta maaha annagaa lahayn habar jeclaa lahayd ilaahay ha nooga meel yeelo tolkiyaha naga cafiyo idankii nabadaana waanu ka hawlgelaynaa waxa la arinka fadhiga laga kaco bishii barakada lahayd waa tan waa gabagabo 10kii cishe u dambeeyay baan iyo ku jiraa marka ciid la tukado waxa la yahay gogosha xaggeyga waa taala wakiil baan idinkaga ahay ugu dambeyntiina Sultan Cabdi Latiif Maxamed Nuur ka furfuro iyo Ibrahim Dube Dube oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Sanaag waxay si wada jira baaq ugu direen beelaha wada dega gobolka Sanaag gaar ahaana Ceelaf Weyn ee ay dirirtoodu soo noqnoqotay aleeyahay war hal la gurmado oo nin walbaaba masaalixdiisa shaqsiga ah intuu dhigo danta caamka ha u taagnaado waxaan ugu baaqaynaa inaan dhiig dambe daadan dawladda waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaadato gurmad la badiyo in dadka la kala lagu kala hagoogto Cali Maxamed Chama Cali Fahad Saab TV Hargeysa